وحجرت كأقوي هندا السياسيين تأيو دلني يرده باشا بعد عداء كسوغا المقالة مقدشو آيات تاغيري ورمورتيا داي سو سارين وحجرت كباشا بعد عداء كسوغا دقمدا جلالاقسي اي قبل كهيران واي كوقا دعين مامول كدقمدا ايقو الشيقي إن اي سن اقون سنين قدوميها دقمدا او اي كو ايديين انو هرمودو اها فلاللغو دباتي باشا او كدعي اي دقمدا جلالاقسي باشا ايا شيكتي ان مامول كدقمدا اي كدحي بولشدا كونو الجلالاقسي oo kulo dhaqmay si ka baxsan bani'aadamnimada isla markaana uu isu bedelay nin qabiil waxaana ay sheegeen in ay go'aansadeen in ay qaadaan maamulka ayna si iskooda isku maamulaan xubnaha ku shiray muqdisho ayaa sheegay inay taageerayaan go'aanka wax garadka beesha ee ku sugan jalalaqsi ay qaateen kadib markii nin kamida beesha oo horey dil u geystay loo dilay si arxandara ah oo ka baxsan nidaamka ay jideysay diinteena islaamka waxaan ayidiyaa go'aanka ka soo baxay beelweynta baadacade ee deegaanka jallaxay shirka ku yeeshay wixii ka soo baxo go'aayana ayaan ahidiyaa insha Allah ta'ala magriga hun ehelkiisa iskale aad baan baareynaa waxa kale ku baaqaynaa dibkaas iyo gafkaas iyo qadda aasnikii geystay in la aga abaal mariyo sharciga islaamka ee kan u yaala oo dastuurka ummada Soomaaliyeed waxa meeshan ka ayida oo aan rabnaa inaan ka taakiidino shir jiraaidkii ka soo baxay beelweynta baadacada magaalada Jallaqsi ay ku qabteen ay ku diideen dulmiga ka dhacay meeshaasi waxaan ka soo horjeednaa dulmi waxaan ugu baaqaynaa cadaalad wada noolaasho walaaltinimo istixgelin iyo qadarin ugu baaqaynaa dil waa gar laakiin googoy waa gardar in lis dile waa dhici jirtay xawaadi ibaada cada diris waa dad loo nin loogu aaro waa dhici jirtay ama maxkamad la geeyo dil laga fuliyo waa dhici jirtay laakiin ma dhici jirin in lis googoy ninka in la soo qabtay ahladii ninkaas oo hore gacanta u galay asoo noola la wareystay maxkamad beenada la saaray ninka hadda gudoomiyaha ka ah maxay ahayd Jalaqsi Nuur Dheera ayaa amray in ciidan loo diro ciidankii uu u dirayna dilay laakiin midna maasha ka dhacday waxaan rabnaa in aan baareyno waa mid ugub ah waligeedna ka dhacay muslim iyo gaalo kama dhaxeyso qof maxbuus oo la qabtay oo la jarjaray ma dhacay marka waxaan leenahay ninka la yiraahdo Nuur Dheere Nuur Dheere ma matalo mana ma matali karo degmada Jalaqsi nin mas'uul gala ma aha ninkaasi waxaan rabnaa sidii odayaashii hore ee beelweynta baadacada ay u yiraahdeen aan rabnaa inaan taageerno ninkaas hana la war wareejiyo sidiisaba maamul meesha kama jiro waxa meesha joogo macnaa xataa ma aha ma lagu sheegi karo maamul wax maamul lagu sheegi karo ma aha marka sidaas awgeed nimanka sidaan ku taliyay ee ninka gudoomiyaha sheegtay aniga ma aqaan hadda meel lagu magacaabay soo protokoolkiisa xataa macnaa waxa meesha ku yimaa xataa xoog buu iska ahaa waa ninkii yiri aniga haddaan lixta kan nimaan wadanin ma maqlaayo macna lixta kan ninka nimaan wadan ma maqlaayo markuu ninka leeyahay saan rabaan u dhaqmayaa waay marka haddana siduu rabo u dhaqmay marka walaalayaalow anagana aan noqono umad soo jeedo waa hurudnaayay dadka noocaas ana hadduu alla yiraahdo dadan ogolaan karna ma ahan maamulkaas marna ma ogolin marka ninkaas xoolo waa meesha waa gardal garab og maxaa yeelay isaga og oo qalaad badan u sameeyey ayay dhici weyday in laga bedelo maamul xumo iyo daciifnimo iyo cadaalad darajo darteed hadda waxaan soo koobay hadalkayga go'aanka ay qaatay odayaasha ee ah wada noolaashaha nabadeynta iyo joogista ummadda muslimiinta ee walaalaha meesha degan balse diida ay diideen in wax qori wata iyo wax maamul sheeganayo aan uraari la shaqeeyo iyo nin inta bood beer boodkeeda yiri anaa waxa weligeed ma dhicin beer goofkeeda anaa waxa anaa wax isku ah marka waxaan filayaa caqli maaha cilmi maaha wax lagu hadlan maaha diin ma qabto dadka ka dhageystay idinku faanaya oo dhahay ilaaha meesha wax kasoo qabanayna dhahay waa dareemka taagadarada ay ku socdaan marka waxaan ayadeynaa go'aankii odayaasha dhalinyaro inay soo istaagaan facebook ay qaataan kaamiro ay sameeyaan wuxuushnimada ay sameeyaan raggii arrintaas fuliyey aadan ugu xumahay walaalka meeshaas ku ciilan oo ciilkaas la dhintay waxaan leenahay walaalo ku ayidsan oo ku yaqaano oo waxa gashay waxa gudda iyo reerka ka dhalatay yaqaanaa ka dambeeyo arrintaas waa la iska warsanayaa dhammaan waxaan halkan ku ayidayaa shirkii ka dhacay ama bayaankii ka soo baxay degmada Jallaqsi nabadoonada beesha baadacada ay ku qaateen qashkii ka dhacay meeshaas ayna isku taageereen in haddii aan maamulkaas Nuur Dheere meesha ka bixin aanan jiri doonin wax macaamil ah Nuur Dheere ayaa qaab xumadaas sababteeda iska laha
oo gudoomada degmada sheeganaayo walaa hadda horeb loo dhawaaji horena qolo soconay qaabka degmada ku soo galay in sax ahayn ee degmada Jalaqsi gudoomay badan kaga horeey maamul badan ka jiray oo hore u soo maray ninka hadda joogo mas'uul ma aha mas'uulna ma qaadi karo waana nin yar waana systemka iyo qaabka uu shaqeynaa waa qaab mooryaan mar walba waa sheegnaa meel kastana waa ka sheegaa waxaan yiraahdaa baadacadu isku duubmo oo mid noqdo madaxa kaliya in la ruxo oo la yiraahdo waa yahay waxba tiri mayso waxaa loo baahan yahay falka qofka inuu sameeyo marka lagu arko inaad qof nool tahay oo jiro markaa taa marka lagu arko lagu soo degdegi maayo waayo waxaa lagu jeedaa inaad jirtid oo qof nool oo xoog badan aad tahay laakiin marka baadacad iska taho baadacad ma aha laa wala Maryan Gacney oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha ayaa ku baaqday in xilka laga qaado gudoomiyaha degmada Jalaqsi maxkamadna la soo taago dadkii ka dambeeyay dilkii foosho xuma ee loo geystay wiilkooda haddii kale Jalaqsi ay ahaan doonto Bari iyo Galbeed sida ay hadalka u dhigtay ninkii maxkamad isku sheeg ahay iyo labadii nin oo silsiladu u hayay ee afartaas nin hadaan maxkamadda la soo taagin waxaan ugu baaqayaa qaranka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa Hirshabeelle haddii nimankaasi maxkamad aan la soo taajin baadacado ama gubundhaba waxaan nahay dadka ugu nabadda jecel dadka dagaalkii sokeey markuu dhacay ilaa hadda nabadda ka taryaanahay dad aan waliba dad ku duulinaanahay laakiin waxaan ka awowyaasheenni waxaan lagu yaqin dadkii u tali jireen haddana taanya soo cishanayna dowladnimada iyo wanaagii waxaan jeclaan taanya soo cishanayna dadnimadii lagu yaqin baadacado galbeedka hiiraan nimanka dag haleega ilaali Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ayay taariikh dib ha loo baaro dadka kale qorto ka wada jare waa la ogey go'aanka waxay galaan iyo waxay gudaan taariikhdooda waa la hayaa marka waxaan rabaa hadalkayga aan ku soo gabagabeeyna runtii in nimankaas maxkamad noo soo taaga ninkaas nagala hor wareejiyo oo san meesha si joogin hadii arintaas ay noqon wayso Bari iyo Qor Xasan kala deganahay isku saaray ma ihiin isku deegaan ma ihiin saacadda laga bilaabo ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa soo xiray islawga guud ee beesha baadacade islaw Cali Maxamed waxaan cidaas wada hadli karnaa oo wada fadhiisan karnaa markay nuur dheer magaaladaas ka baxo laga qaada xilka ninki kale oo maxkamad beenta sheegteen la soo saaray maxkamad dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedka Hirshabeelle madaxdooda maamulkooda dhammaan waxaan u sheegaa in ninkaas meesha laga qaado uusan u qalmin nin mas'uulna uu noqon karin maadaama cunigu asiga dalbixin la keeno oo gacantiisa la soo geliyo ma hadday lagu hayay oo dalbaday maamula loo dhiibay maamulkii loo dhiibayna asaga ku ah inuu ninka la dilo la jirdilo la dhibaateeyo si xun loo galo waxaan la rabaa in aan taageerno walaalaheena Jalaqsi ku dhawaaq inay buundadina u xirin tahay wax soo gudbi karan aysan jirin warkay dhaheen aan raacno meeshan waa dhammaatay xilligii ay ahayd walaalow walaalow waa dhammaatay nin walba inuu difaacdo dhulkiisa inuu difaacdo xaqa dad dulmi dhimaay dad hala dulmi dhimaay dad hal dhibaatay dhimaay laakiin xaqa aad leedahay ninna ha ka eebaysanin inaad ugu tagtid Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho